بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن داوده هلكن وانو حركة ولاركة عديات كو عصوبتها كوصو بيرو كمن نقود داوداشة كوحران لغري شرغري عراهدا دي وحي كولتها كدي باديغو لوو داقيا ساحي بدا حوغاها دعضوين كيور بحناد هلكن ندي كوكوصو قد بنو عديا لوين رالو كان نقضو عيباد دابد دونتان اننا نديسو قد بن دون نوحا كمن نقود دونا وادكو دابد دونتان برنامج وريدكن قد دا دورشدا هرشب اللو شاعيي qabashada doorashada 12 kursi waxaan idin soo gudbin doonaa kuraastaasi iyo markaasi doorashadaasi sida ay u qabsoomi kareyso taliiska booliska Puntland waxa ay sheegeen inay heegan ku jiraan amaanka magaalada Garowe ee saada loo adkayay waxaan idin soo gudbin doonaa xaaladii ugu dambeeyay Garowe iyo ciidan markaasi lagu arkay qaybo badan oo magaalada kamid ah haweenay gabar ay dhashay ayaa ugu dishay magaalada Muqdisho iyo faahfaahina ka soo baxaya iyo ciidamada dawladda oo sheegay inay markaas dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab qodobada iyo kuwa kale ayaa ku daawad doontaan halkan waa nuxurka wararka hadii aad ku cusubtay ku soo biiro kamid noqon daawadayaash iyo saaxiibada ku xiran la gareey shargareey arahaadii waxay kula tahay ka dhib adigoo la wadaagaya saaxiibada xogaha dhacdooyinkii warbixinada halkan aan idin kugu soo gudbino daawadayaal saaxiibayaal markale kulanti wacan wanaagsan ayaan hawada idin kale nahay daawadayaasha sida tooska nagu xiranow guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyay qabashada doorashada 12 kursi guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Zida ayaa shaaciyay qaybtii labaad 12 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka 12aad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee taala magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan qoraal uu soo saaray guddiga doorashada Hirshabeelle ayaa lagu sheegay inay qabanayaan doorashada 12 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee Hirshabeelle kuwaasi oo maalmaha soo socda la qaban doono doorashadooda sida uu qorshe u yahay guddiga doorashada ayaa maalmo ka hor magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ku qabtay doorashada 6 kursi oo uu ku jiro kursiga uu ku soo baxay Fahad Yasin kaasi oo ku fadhiyay 4 sano la soo dhaafay Farax Sheekh Abdul Qadir maalinta barita ayaa lagu wadaa in Baladweyne sidoo kale inay ka dhacdo doorashada 5 kursi waxaana maamulka Hirshabeelle uu noqday maamulkii labaad ee si dardar leh ku wada doorashada golaha shacabka ee ka dhacaysa deegaan doorashada labaad iyadoo la ogsoon yahay in markaasi maamulkaasi Koonfur Galbeed uu si dardar leh ku soo afmeeray doorashada deegaanka labaad warqad ka soo baxday maamulkaasi Hirshabeelle dowlad goboleedka guddigaasi doorashooyinka ee SIT ayaa markaasi ku socotay guddiga hirgelinta doorashooyinka federaal waxa loo ogeysiiyay guddiga xalinta khilaafaadka xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ujeeddo shaacinta 12 kursi oo kamid ah kuraasta golaha shacabka ee dowlad federaalka Soomaaliya 2022 ee Hirshabeelle guddiga maamulaya doorashada ee heer dowlad goboleed markaasi Hirshabeelle ayaa waxa uu sidoo kale soo gudbinaya waajibaadka qaran iyo heshiisadii madasha qaran waxaana uu sidoo kale halkan ku shaacanayaa liiska 12 kursi oo kamid ah kuraasta taala magaalada Baladweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee dowladda Hirshabeelle ayaa lagu yiri kuraasta ayaa kala ah hob ever ever 4 hob ever 10 hob ever ever 12 hob ever 19 hob ever 30 hob ever 39 hob ever 58 hob ever 59 hob ever 63 hob ever 66 iyo hob 135 kuraastaas ayaa kala ah kuraasta doorashadooda ka dhici doonta Baladweyne taliska booliska Puntland ayaa sheegay in heegan buuxa ay geliyeen laamaha amniga ee Garowe kulan looga hadlayo amniga magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa ka qabsomay magaaladaasi waxaana kulanka ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada booliska maamulka Puntland iyo xubno kale oo mas'uuliyiin ah kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta amaanka caasimadda Puntland iyo ka hortagga falalka amni darro ee markaasi xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada oo ay geystaan kooxo hubaysan iyo rag ka ganacsada waxyaabaha amaanka dooriya taliyaha booliska qaybta booliska ee Nugaal gaashaanle sare Xuseen Cali Maxamuud oo kulanka ka hadlayay ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada booliisku ay heegan buuxa ugu jiraan sidii lagu hortagi lahaa falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta gobolkaasi Nugaal taliyaha booliska gobolka Nugaal ayaa waxa uu bulshada ku nool Garowe ugu baaqay
in ciidamada markaasi xogta la wadaagaan kooxaha hubaysan ee falalka geysta, isla markaana loo baahan yahay inay shaqeyn la leeyihiin ciidamada qaybahooda kala duwan. Magaalada Garowe ayaa waxaa xilliyada qaarkood uu iska hor imaad ku dhex maraa ciidamada booliiska iyo rag hubaysan oo ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya, sidoo kalena ay dhacaan falal kale oo amni darro ah kuwaasoo waxyeelan u geystay amniga guud ee magaalada, taasi oo cabasho xoogan ay ka soo celiyeen bulshada ku nool magaaladaasi Garowe ee gobolkaasi Nugaal. Haweeney ayaa sidoo kale gabar dhashay ceejo ugu dishay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa xaafad ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ka dhacday dhacdo argagax leh oo dad badan murugo ku beertay kadib markii haweeney gabar yar oo ay dhashay ku dishay ceejo kadibna qayb ka mid ah jirkeeda gubtay. Haweeney lagu magacaabo Deeqo Muxyiddiin ayaa maalintii Khamiista ahayd ay lasoo dhaafay ceejo ku dishay gabar yar oo dhashay, taasi oo 9 jir ahayd, waxaana gabadha meedkeeda ay hooyada hoos gelisay sariir kuna qarisay. Madiina Muudi oo ayeeyo ah gabadha la dilay ayaa warbaahintu sheegtay in gabadheeda oo lagu magacaabi jiray Asma Xuseen Axmed ay dishay hooyadii markii ay dhashay, isla markaana ay si arxan darro ah oo markaasi dileedkeeda Asma u dhacay waa dilkeeda. Maama Madiino ayaa sheegtay in dhacdadan ay ku ogaatay in markaasi tahay gurigii markii ay tagtayba gurigii ay ku nooleed Asma, isla markaana hooyada dhashay gabadha ee ayeeyada u ahayd ay weydiisay gabarteeda, kadibna loo sheegay in loo diray baraf saacada kadibna ay iska baxday. Waxaan tagay guriga oo cidda aan sidoo kale ku dhahay aaway Asma, baraf ayay doontaa ayaa markaasi lagu yiray. Gabar aan joogay cabaar ayaan joogay guriga, waan iska baxay ileen iyada oo meed ah Asma ayayba sariir hoosteeda ku jirtaa oo markaasi lagu qariyay. Jimcihii ayaa waxaa sidoo kale soo wacday hooyada dhasha Asma oo igu tiri Asma shuban iyo matag ayaa ku dhacay, isbitaal ayayna ku dhimatay, ayay tiri Madiina Muudi oo ayay u ahayd gabadha la dilay. Wararka ayaa intaas ku sii daraya in ciidanka booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ay xireen Deeqo Muxyiddiin oo ah haweeneyda dishay gabadheeda Asma Xuseen Axmed. Dhacdooyinka argagax leh ayaa muddooyinka ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhacay Muqdisho ka mid ahaa nin dilay xaaskii uu qabay oo 9 caruur u dhashay iyo wiil dilay aabbihii oo middi la dhacay, kuwaasi oo ahaa falal markaasi aada lagu argagaxay oo Muqdisho ka dhacay, kuwaasi oo markaasi lagu tilmaamay inay tahay mucjiso weyn oo Muqdisho dul hoggaaminaysa. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee xoogga dalka ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumandooska, ayaa sheegay inay dileen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada kumandooska ee Danab ayaa sheegay inay dileen 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib dagaal ka dhacay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ayaa sheegay in raggan ay weerar ku soo qaadeen deegaanka Bariire isla markaana ay ka hortageen. Ma jirto la madax banaan oo xaqiijin kara sheegashada ciidanka xoogga dalka, mana jiro hadal ka soo baxay ururka Al-Shabaab, laakiin waxaa markaasi iminku dowladda federaalka Soomaaliya garan ciidanka xoogga dalku ay sheegeen in howlgalkaasi ay fuliyeen oo ay xubno dhowr ay ku bacsadeen oo ay ku dileen. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, bacsiga Al-Shabaab ee lagu hayo gobollada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ee ciidanka xoogga dalka ayaa si weyn u socda, waxaana ciidanka xoogga dalku ay markaas si weyn u bacsanayaan xubnaha ururka Al-Shabaab, iyagoo markaasi tiro dhowr jir ah howlgallo qorshaysan ka fuliyay qaybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Inkastoo markaas Al-Shabaab inay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho oo doorashooyin lagu mashquulay amniga ay markaasi tiro dhowr jir ah weerar ay ka fuliyeen, waxaan ugu darnaa weerarkii lagu qaaday degmada Kaxla, xaruntaasi oo markaasi waxyeelleen xoogan ay ka soo gaartay qarax markaas halkaasi iyo weerar ka dhacay, waxaana sidoo kale ku qaateen 2 gaari. Si kasta oo xaaladda noqotaba, ammaan darada Muqdisho iyo gobollada dalka ayaa loo aaneynayaa doorashooyinkii oo lama ammaanka ku mashquuleen. Halkan waa nuxurkeena Badiino.